ranko facebook wakir meesaneena soo galo si hadda shaqadii ma dib u soo qabaneena ko talabaad waxaan kala jamacayti maalinta gabadhu meesaneys meerka si fiican dhigta jamacaysi maalinta gabadhu guusaneys oo odayaashii hirgada u diraysa gabadha maalinta gabadha guursanaysay hay-ada lagu meernayay de meerku dee hoosaan buu dhacay hay-ada xaafadii muxuu ka dhacay plateau ga galisay oo dhisatay labadii guriya isku furato ma oo dowladda isku furatay ayaa dee dhisanayso intii uu plateau ka ahayd maanta lagu furay plateau ku soo noqotay carta uu sidaa galis nadar meesha lacagta ku qabaysatay lacagaha kufarka ku guratay saxaarada ku guratay odaygii indhacasa muxuu ahaa faarax daraar daraar indhacasa waxaan ummadda u ogeysiinayaan kalahay jaamac jaja adiga jaamac brefigii carta uu ka tegay abiladraar odaygii indhacasa daraar maxaa ku sheekaysanaysiin markay isgara fadhideen saddexdii waxay kaa lahaayeen waxay ayagu adu kaa lahaayeen ma u sheegi kartaa islaantaada hibadu ma u macnayn kartaa kelmaddii afku ka soo baxday odagii daraar iyo prefegoro carta waxay ku sheekaysanaysiin anda waa maqlaysay waxay kaa lahaayeen jaamacow ani dadku gara fadhiya ay soo sheegay dadkii maalintii meherka jooga habeenkii oo boqboolka kun dadka siinaysa jaadka ku qaayisay lagaarka yadharka bliti ka soo baxay waxaa ku sheekaysanaysiin adiga raggii ilmaageeradaaya ma u sheegi kartaa islaanteeda haybadu iyo khadirahayd haddaa u sheegi karin annakaa u sheegen taas waa digniinaan kuusii sheegay haddaa u sheegi karin haybadu iyo khadirahayd waxay kaa lahaayeen dadkaas odayaashii ku gara fadhiyey annakaa u sheegayna ummaddana u sheegayna uu gaarsiinayna khadirahayd ko taa waa mid talabaad xaggan waxaan ka leeyahay niyow dadka reer jabuuti markay kusoo qorayaan baan ka yaabay free soo bax free free war free ma jirto meeshan waxa la yidhaha free kelmad qofka markuu xeer jiro meeshan markay dowladu ka jirto markay maxkamad ka jirto dadka kusoo qoraan free dadku waxay kusoo qoraan free markay meeshan de cadaalad ka jirto meeshan cadaalad kama jirtaba silalwa de la jangle ninkii xoog weyn baa meesha weli yaa ku nool meeshan waqti kastana rag buu wataa haddii maanta aare sulemaan awleed haddaa maanta sidaa loo naabnaabinayo britoole iyo soo wareegi doontaa britoole rag badan oo ciisaba dhiklaa laga saaray xaggan oo dhiklaa laga tumay maantaba cabdilaahi cabdi vasijumag wuxuu ku marayaa gabood haddana cabdilaahi cabdi waan u hadlayaa ninkii dhibaato geystay xumaan geystay cabdilaahi cabdi waxay saysteen sideed rag yuu garabka u dhigay cabdilaahi cabdi sideed rag bay saysteen sideed shabdakor yuu keligii ku jiray cabdilaahi cabdi indhaas casi waayab markaan dib ugu noqdo aan ka hadlo dee arrintan cabdilaahi cabdi lagu haysto boodi lagu haysto cabdikariim lagu haysto maxaa dadkan lasoo ururin doonaa baalki maxaa yeel lagu haysto baalki maxaa ilaas mudubal waa lasoo qaadi doonaa muna cusman waa lasoo way soo socotaa gamaash uu soo socdaa xoosh liinka kusii jiraa wuu ku jiraaba wax badan baa meesha lasoo guraya lasoo safeynaya dadka reer jabuuti inaan usii sheegno weyaan se hadda waxaa la sheegayaa dowladda maxay uga faa'idaysanaysaa inay waraabeley waqti kasta gubto buuqa maxaa u garanaysaa dadku waxba haysan dadku masaakiina
oo kooran ku seexanin yaa qaladi laga gubaya waay iyalku shaqteen oo waxa quraac ku karsadaysa soo haysan yaa qaladi laga gubaya xaafadda ka masakiinti way maxaa loo gubay xaafada waay si waxaanu sheegaya khadra xayid ani doodaga agarkeen Umar oo iska hubday iska seexday ismaasha kama taliye waxaan farinu diraya xagan ورجل ده إنه عمره أما ما سنك ده بيرك كلاجي والله إما كمان ترك أنا قال هرت ضدك محان كله وش هي ضدك ويني كفوق جيلنا ده قبيلة قبيلته سياسة ده قبيل ملاي هرب واحد كم مشغول هيد قبيل بعد ما سمع مش هايستا رك بعد دعية رك حوا بين حوا سياسة ده وادم سياسة ده قبيل ماين قلم ماين وادم وحكي شيء مركب محان كله ضدك كف كريم ما لك سي qabiil ba meeshan haysta reer ba haysta madax ka saara meesha waxa haysta rag u heshiyey danta dalka iyo dadka way heshiyeen dadka waa tiim heshiyey si meeshu kala cabdan marka qofkii ku fikiray maani kaste qabiil ba meeshan ba binayo oo reer ba ku soo wareegaya waxa waa ben afar in Umar afar qof isku soo wareejiyey hadir brima badbadaniya brito mud badaniya oday in Umar aan diisnimada wala sheeganinow waan isnimada uu ka wala hadlinay isagoo deen Umar uu daayaniga uu si socday in Umar uu socday in Umar uu adeer waa socotaadu si Ismaaciil bad majridi aroon daa dikal lahayd oo karti lahayd oo siyaasi ahayd oo xoog haysatay ka bari keenaysid waan iska dhabaya kaas sidaad ma noqonayde si waxaan markan dib u eegay sanadkan ma sanadkii Saad Muusa iyo horona lagu kureeyay trenka ragay karo ciisa fulinka ay fadhiyaan oo yabiina dhaforka haysan waxa dhaforka la haysatay way war walaalka baa la dilaya maxaa u daawan geeska afrika quri baa ka shaqeeya iyo xoog baa ka shaqeeya cadaalad kama shaqeyso waa ka Soomaaliya Soomaali weyn ninka sanikiisa xoog baa lagu keenaya ma jirto wanaag jiraa ma jirto si dalka Jabuuti ninkaagii oo la sii xirayo oo loo tumayo oo la garaacayo yaa shinada u qaadanaya gabad geenina waxa ka horaysa ninkeega maxaa lagu xiraya Seyn Umar dadkiintu intuu ku ruday god ku ruday iyo markii shicibka kugu daro hadhowna buu beerka lagaa ka fujinaara taas war ka fujinaara shicibkiina leenisiin ka joogsada xeerka ku duu socda xeerka markuu xeerku qofku dhaafo taabaati ma dadii tamaate abdulle abdulle shato oo kliif ku xireen yaa imanaysa boodo kliif ku xireen rag badan way soo socdaan sawax aan kale xagga ninka prisonga assembly-ga oo dhalinyarta dabka ku kicinay wadanka oo ku riyoonaya prime minister-ka oo ku soo saaray inuu noqdo prime minister war prime minister uu laga ma noqonaysa dabka waxaynaysid dadka Soomaalida iyo afarta isku dirisid ciyaarka isku dirisid oo magaalada dabka gelinaysid waxa dhibaatada ka dambeeya anuu waxaan leeyahay waa prisonga assembly-ga sida cad baa lagu soo sheegay inuu lacag soo ugu farqay dadka uu leeyahay kaartiyaasha isku soo dira hal la booqo waan isku ogsoonay prisonga assembly-ga wuxuu ka shaqeeyaa ina maalinta uu soo galay macnay maanta waan shaqeynaya si waqti yar baan haystaa xaggan waxaan soo galay inaan laba kelmadood uga sheegno ninka jaamacadeeli hadduu soo lama jaamacadeeli oo ku soo laamay meeshii taraankii ku soo laamay anuu ku noqday waan ku soo laamayna Facebook waa lagu soo noqonayaa dib sidii uu soo noqonayo anuu horey baan u hadan jaamacadeeli aan la gaadhi waay wax jaamacadeeli aan daan waayo iyalkiisan helaya iyalkiis dhibaatooyin soo gaarsiiyay iyalkiisan ka gundhay rag badan waa saas sida nasiib darro waxay ku bixeen xukuumadda Umar iyo Famiga meesha fadhiya labada reer oo isku tago meesha fadhiya haydii gelli dalka Jabuuti oo nasiib baa ku yeelatay si maanta qurbaha hande ay la joogtiin la iska goosan lahaa walla afkarmoon baa sanka la iskilna baw wiyarisi wa nasiibka dalka Jabuuti ay waxba jirin talabaad waxaan ka faa'iideysanaysiin de Khadir Xaydin Umar horta Umar uu socday Khadir Xaydin way socotay waxaan kale ahay iyalkiina avenirkiina haybado faadmo cabo iyalka dhasheen
xakee bay ku noolaan doonaan. Waxuugu ma tagin dinku waa sii socoteen, waddanku waa ka tagteen, waqtigiina waa qaateen, waxaad layseen waa layseen, waxaad dishin waa dishin, waxaad dhacdeen waa dhacdeen, waxaa wasteen waa wasteen, waxaa kufsateen waa kufsateen, wixii oo dhan ma waan walaqnay, ibliin waa sii wadiin waa garaacaysiin. Si ciyaalkiinu xaggee bay ku noolaan doonaan, lacagtani xaddeen xaggee bay ku cuni doonaan, ciyaalkii sidda ciyaalka jaamacadeeda xaggee bay ku noolaan doonaan, ciyaalka faadma waxa xaggee bay ku noolaanayaan. Waxaan maqlayaa iminkan nila hadlayna maqlayaa caynaasha dalka duumuu ka baxay, wuxuu ka maqan yahay caynaasha dalka Jabuuti. Waa sanadkii sii labaad wixii xashka lagu hayo, xashka lagu haya, cimrada lagu haya. Sacuudigu yuu guuray caynaasha sacuudiga, ilmahaagii baa dalkii Jabuuti ku xajin kari weyday. Tilmo waxaan xanuunsanayo aad dadka ka qabeynaysa khadraxaydii. Waxaan ku dhahdaa ma garanay nafsiga dadka ka gelisay, aqalkaagiibu ka soo baxay, hablahaagiibu ka soo baxay, ciyaalkaagiibu ka soo baxay, aduu kaa soo baxay, qodorkaagii baa kala dhinac seexanaya. Maxaa aare Sulmaan ka xirxidhi inankaagii caynaasha maanta halkuu joogaa, isagoo aqalkiini kaybsateen sacuudiga kaybsateen dhex meereysanayeen daawanay maanta. Aqalka sacuudiga ku qabaysan inankii caynaasha hadduu waddanku wax ka dhaco ay isbedisho, ahuu yaadu sacuudiga iska joogaya xaggaas ku qabay. Caynaashi meeshuu degan yahay waanu garanaynaa, aqalkiisa waanu garanaynaa, xaafadiina waan garanaynaa, adreskan garanaynaa. Waxba layskama hadhayo, wax laysaga hadhayo ma jirto. Weligii baysa khabee lacagaa khabaysta dhulka sii kala dhigta, Rwanda sii tega, guryo ka siibsada, waxa Cote d'Ivoire wax ka iibsada, waxa oo dhan waa layska daba imanaya. Wanaagii ninkaa diiday tuuradayna waan sugaynaa anaku. Sheekh Chacha waxaan kaleehay wuxuu odaga dhaar afkiisa ka soo saaray handaa dadka u sheegooda jaamacow, anakaa dadka u sheegan. Wixii odayaashii gugara fadhiy maalintii gabadha kuu doonayay, waxay intay gabadha kuu doonay waxay kaa lahaayeen handaa u sheegooda, ummadda u sheegooda, oo islaantaada u sheegooda, anakaa intaa facebook soo farsama islaantaadii khadraxeed u sheegan. Labadii kelmadood oo afkooga ka soo baxday odayga dharaar indhacasay oo ku waxeynaya baabka oo girigiriga ku waxeynaya oo qarsoonka markay iska seertay ku dhex meeranaysay tashiga dhiigga ku dhex meeranaysay, waxaas oo dhanba xaggaa baan keenaa. Waxa la isku diinaya jaamac ma jirto, soo laabantay xooggeeni dhididkiini baa haysataa, waa soo laabantay. Waxaan lahayn uu toobad keenay, hadda wixuu ka baxay xaggaabu iska ilaahay buu u gooyay, xaggaabu ku noqday. Haran house waa ku soo laabantay, haran house waa kaa daba tegayna, adduun kaasoo daba galnaa way dhammaatay. Tatiti wax naga ka hor joogsanay ma jirto, jaamacow xakaa baan kusoo dhiganaa. Waxay ku sheekeynaysay maalin kastana waxaa meeshay marto dhan xaggaa baan soo dhigayaadi. Cabdillaahi Dharaar brifeega carta imisa naagood buu ku keeni jiray, waa adigii saantiisii ka furay oo nag gabadh canfirada u dhisay, gabar mitiisa u dhistay, gabadha adigu uuraysay yaa ka tiri guurso. Dadka weli maa loo sheegataa brifeega carta Cabdillaahi Dharaar gabadha adigu uuraysay maxaa ilmihiiba ku qaatay, maxaa ugu dartay brifee baa ka dhigtay maa jama meeluudu Cabdillaahi Dharaar gabadhu qabaa mid gabadha mitiis ku qabo haysanays meeluudi. Annaga ummadda u sheegna jama waxaagoo dhanba xaggaa baan soo dhigay, in badan baan wax badan khabiinay, se wixii dambe iminkan soo saarnay, intii dambe iminkan soo saarnay, dibaddan soo dhigana. Beertana digaagada ku dhexaysatid, lacagta ku dhex khabiisanaysid, iska soo saar adu malid. Cabdillaahi Dharaar aniga jagadaydii buu iibshay, uu dadka iibshay. Xaaraami xaaraami dhalay, ilma zina bayankaas. Se gabadh fiican buu qabaa, maalintii uu zinada bilaabay Cabdillaahi Dharaar, zinada markuu bilaabay dadku inay idhaahdaan maahin reer Jabuuti ay ku soo qoraan free free free, marka dowlad jirto iyo markii cadaalad jirta loo soo qoraan free. Ninka ninka ku haysta waqtigiiaga markay kuusoo wareegto sidu kugu wixii sida ma laga galaya, sidu kugu wixii sida ma la waxanaya,
sidan baa u galaysaa dhibaato ma jirta afkaysta afkaysta dhabar baa lama tubaanta dhabar u baanta waxaan kaloo kalay xaggan cabdilaahi cabdi xaaskiisii warqad baa loo soo diray markii cabdilaahi cabdi gabool lageeyey laga yidhi madam nasu xisaab ee qalada intii sanadoo qalada lacagta ma bixin maash maashka siday qaadanayaan inay guryaha kala wareegaanba doonayaan markii cabdilaahi cabdi in badan baa igu soo shaqeeyey xaafadan in badan buu wax usoo gumaaday in badan buu dahab iyo dayman baa usoo riyey markay cabdilaahi cabdi dadkan u sheegaa laguma haysto ecuut laguma haysto cabdilaahi cabdi laguma haysto warar iyo warar uu tataliyey may cabdilaahi cabdi waxaa lagu haystaa khadre xayid bay ahayn the best friend ay wala shaqaysanayeen ay horumar wala gaadheen ay wax badan isdhex mareen khadre xayid iyo cabdilaahi cabdi wax badan baa isdhex maray waxay isku dhex mareen waxaa la isku haystaa waa diyamo waa mercur waa lacag badan waa lacag litreeg lasoo galeen wuxuu dhan cabdilaahi cabdi waru hayaa uu haystaa khadre xayid wuxuu ka siiyey isaga meel budhatay markay cabdilaahi cabdi si looga takhaluso inuu sirta inuu wuxuu haysto inuu dadka u sheesheego yidhahda khadre xayid ba anigu la shaqaysanay la shaqaysanay wax lagu haystaa taqiid bilaash la shaqaysanay cabdilaahi cabdi laguma haysto ikudii warar uu tatabiyey no midkana si fiican ugu sheegay cabdilaahi cabdi waxaa lagu haystaa best friendkiisii bay raggii uu markii hore cadaadinayey uu ka dheereeyey xaafaddii ciyaalkii uu ka dheereeyey maasankii raggii bafarweyn cumar uu isku dhaweeyey buu ka dheereeyey ciyaalkii xaafaddu ka dheereeyey uu ka dhiga dheereeyey uu ka horu batay uu ka socod batay marka maxaa la yidhi ninkan hadduu nagu soo kusii socdo meeshan sidan anaku naga takhalusaya uu ka walbadiyey wixii meeshan uu ka shaqeynayo dhanba etaa paralel buu jeeb ku rutay islaantii ciyaalkii wax kasta uu xeraystay dadkii kareeb ka dhigtay waa ka jaamactile anigu waxaan ka cabsoodaa jaamactileedil baa ka cabsoonaya cabdilaahi cabdi markii cabdilaahi cabdi waxaa la isku haystaa waa khadre xayid isagaas haysta waxaan kaleeyay khadre xayid ayaa qaladiisa iska daa ciyaalkiisa calaxmada kuu qaadaan ciyaalka ayaa dhugo goosan doonaan annaga calaxmo kuu qaadno inaan saa ku goosano doonayna etaparela waxaa kasii nool cali odagii cali cabdi uu dhagaha iyo isha la-aaba iyo jaamac dhego jaamac laban ya intaa labadaba hadhay khadre xayid labadaba hadhay iyada saddexda iyo ina kenya mise facebook safiya tiam kuli raggii powerka haystay way ka dhamaadeen lacagta haystay waxay isku soo hadhay afar yar baa isku hadhay jaamac dhego uu ka yeeshay fmika marka intaa waxa ma sheegeen intaa mar qura taa saa loola feeya da se sidii cabdikariim loogu dul fadhiista waxaa la keenay jaajaaba la keenay meeshii dhakay kala keeneen waxay leedahay maanta way naga fadhidaa awood ma lihin maxaa noo malaa waa inaa jaamactiley soo celinaa siday sacad muusaha lagu dul fadhiisto la soco horonaha way horonuhu waddankay leeyihiinu waa maxaa jooga rabaash baa joogo inay dambas maxaa jooga odagii cilmi cuma kheyraa joogo ado horonuhu waa lagu yar waa laga gagabanaya wli si ragga sacad muusa kawada la mariyey marka waxaa yidhi raggii kawadan way cadhoodeen way nagu soo kacayaan maxaa malaa intay naga sii jeedaan baa la yidhi fuurlabihii iyo yunus muuse intay dhagaxa u tuurnay ku maqan yihiin labadaa reerood hays haystaan oo xaggaa ku maqnaadaan ayaan kuwan gumaadaynaa saasala dhakaa ku shaqanay kow talabaad odaga cabdilaahi maxaan ka leeya cali cabdi inanka yaraa dee ku xidhatay maxaa yahay baalkii somaliland ku xidhatay somaliland dal maahin dal jira maahin dowlad weligeedna calan ma helayaan calan ay ku riyoonayaanna ma helayaan baska hadday maanta dictatorad bilaabeen iminka ay dadka san u galayaanba dee britol maxay waxayn doonaan markay calan qaataan somaliland saas lepir maxay waxayn maantay dowlad waxhaysteen ay vote galayaan waxhaysanayso haystaan dadkiiba san u xidhayaan beri markay dowlad qaataan calan yeeshaan somaliland maxay noqon doontaaba meesha taal maanta musabix muxuu beri noqon doonaa madaaradii haramus buu noqon doonaa waa somaliland musabix xukuumaddiisu waa haramus waa house xaaraan daaraddiisi marka maxaa leena ninka aarana iska soo sii daaya haddaa house xaaraan ahayn iska soo sii daaya musabixo naf ma lihidi hadra xayid baa u shaqaysaa kalaasunta u qaadaa wallah hadal laguma sii badinaayo
tuu igu yar yahay inaan si fiican wax u macnayahayd si waqtigan xaadirkan joogno. Gabood aad bay u faxaysaa, gabadhna laga cabsoon, rag baa ku jira, jaad baa jira, waaweyn hilib baa la keenaa iminka, dhalinyarta waxaan kale gabadha ka cabsoonina wasiiraa ku jira, maalinkaas hilib baa la keenaa, waran baa la keenaa, jaad baa la keenaa, dandaawo waa khamiisa jimcaha ka heesa, tuushashka laga bedelay, dhulku trigaan baa loo yeelay, war gaboodkii gaboodkii hore maahin, ha ka baqina gabadh bariis lay meelaada bariis fiican imika laga koreya gabadh. Kow taaba waxaan ii sheegay. Markaa reerkan ay soo dib isugu noqda, dib isugu noqda oo dadkiinaad iyaalkiinaad dib u cunaysiin iyo dhalinyartiinaad dib u cunaysiin maqashiinaad cunaysiin ka daaysa. Marxaan u eegay Soomaaliyaan eegay ciisii baa wala meereysanayo baabaay, Soomaaliyaan eegay ciisii baa baabaay, Itoobiya baan eegay ciisii baa baabaay, Jibuuti baan eegay ciisaa oo Italiyar oo baabaa ku dulliga waa anigo dulliga geeska Afrika maaniga uu ku noqday. Soomaali waan ku baabaaya itaal malihi awood malihi dadkan u dambeeya iyaalkaygii hore mar maray dhaqaale ma haysto xukuumadda kuma jiro dhul badan baanaysaa Soomaaliland haddana waxba kama yihi.